السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو عبد القادر الدبات. كوزلو شانل كاديات كو أسبتا هاي فلن سبسكرايب سار سياد ولو سوعتد تتوريولز كمهيم كان سوق لي مروربا. مانتو حكاة دونا one of the excel tips أوه filter totals. filter totals وحي كاعوين إسا وحالي رضا data analysis كا وليبا data analysis ka loo yiraahdo afka qalaad ad hoc analysis oo ah analysis as a main kartid anytime waa u baahatid for example data aad bay u badan tahay ilaa 1000 ama 100 bay gaareysa marka harta si fudud inaad ku sameysid totals ka iyo maybe let's say average ka iyo waxa soo kale marka waxaan sameyn doonaa filter totals anagoo isticmaalayna wax formula oo aan gid dhex gelinayna ama aan type gelinayna ma jirto لكن وحن استعمال دونا some shortcuts مركا let's go straight now سيدا كو مغطو وحن هستا data and an organized كريسنين actually مركا filter totals مركا عن رمنين انو استعمالنا data دانا هستو step by step بانو سمين دونا step كو غري وحا ويهي هورتا انا data دادو بدشت in the form of table انا كدكتد وحن او ديك دونا table ugu bedeli doona data dan anagu isticmaalayna shortcuts ka control t ayadoo cursor ku ku yeelo anywhere oo maaragtay data gudaha ayaa taabanaysa control t automatically markii data way is highlight gareeyaysa table kaana ku soo baxay ama pop up kaana lagu leeyahay create table okay ayaan ku dhufanayna automatically markaan ku dhufana okay wuxuu no create gareeyay ama uu no sameeyay table waxa rartan table ka table styles ka waa kuwana ayagoo badan nooca artaad ka dooran kartaa laakiin for the sake of our tutorial let's proceed with the one uu no create gareeyay maaragtay automatically uu no create gareeyay intaa kadib markuu table-ka ku create gareeyay si automatically waxaad hoos imaanaysaa qaybtan design-ka ay ku qoran tahay ribbon-kan ay ku qoran tahay design hoosteeda ayaa waxaad ku dhufanaysaa ama tig gareynaysaa box-kaas ay ku qoran tahay total rows immediately markaad ku dhufato total rows wuxuu sameynayaa grand total ayuu kugu sameynayaa at the bottom of the data grand total ka marka waad aragtaan wuxuu total u sameeyay qaybta sales ka ama column ka sales ka sidoo kale adoo filter gareynaya ayaad maaratay qaybahan kalena ku dari kartaa laakiin hadda waa date kuma darsanayna mana rabno let's say age kan maaragtay filter gareyno average man ka dhigana count mid marka ayada doonisid laakiin average man ka dhiganaya aniga kuwan saad arkaysid uma sameyn kartid maxaa yiraahdaa filtering oo sababtoo ah waa text values wixii numberina ayaa maaragtay ama sums kooda ama average ka u sameyn kartaa intaa kadib inta badan assumption-ka ama fikirka dadka badankood ay qabaan isticmaala excel-ka waxa ay tahay in grand total-ka mar waliba meesha loogu talagalay ay tahay at the bottom of the data which is not the case sababtoo ah sida aan sheegnay waxaan rabnaa inaan sameyno analysis aan datadanada inaan ku sameyno aan rabnaa marka fikirka aan soo jeedinayo ama aan leeyahay waxay tahay anywhere oo aad u baahantaad geysan kartaa maaragtay grand total-ka marka for that case waan katgareynayaa kadibna waxaan geynayaa qaybta u koraysa datadeeda korkeeda waxaan isticmaalayaa shortcuts ka control x kadibna waxaan imaanayaa kor qaybta kore halkaan aan dhiganayaa control v sida kuu muuqata grand total-kii kor ayuu ii yaalaa hadda waxaan rabaa marka inaan sameyno filter totals si aan u ogaano a certain number of maaragtay product groups aan select gareynayaa kadibna waxaan rabaa inaan ogaado totals-kooda hadda total-ka meesha ugu qoran 22 million waa all the sales maaragtay la sameeyey waayo marka ma doonayo all the sales-kaas waxaan doonayo oo keliya waxay tahay inaan ogaado some items for example marka product group aan imaanayaa anoo filter gareynayo kadibna waxaan dooranayaa phones tables iyo TVs for example saddexda okay baan leeyahay waxaa ku soo baxaysa in maaragtay itemska aan filter gareeyay total code uu yahay 7 million haddii aad doonto waxaad samayn kartaa age ka laftirkiis inta ay madad numberka filter ku samayn kartaa inta ay jiraan maybe let's say from 25 to 35 kadibna okay leedahay waxaad arkaysaa inay 4 million noqonaysa marka filter total-kan anyway aad geysan kartaa kadibna dhaatadaada si quickly oo fudud ayaad analysis ugu samayn kartaa okay waxaad samayn kartaa marka intaa kadib filtering-ka waa ka qaadi kartaa one by one intaad dib ugu laabatid age-ka for example clear filter from age-ku leeyahay
sidoo kale product group ka soo laabanaysa clear filter from the product group ku leeyahay. Marka waxaa kaloo ku tusayaa marka adoon maaragtay all that lengthy process and marin qab shortcut soo ugu qaadi karto all the filters maaragtay saaran datada gudaheeda. Marka taas waxay tahay shortcut ayaad isticmaalaysa oo keyboard kaga ah, for example product group ka ka saaranaysa ama anywhere, kadibna waxaad leedahay control shift l. Control shift l automatically ayuu maaragtay off ka yiri ka dhigay, automatically ayuu off ka dhigay maxaa la yiraahdaa filterkii ku saarnaa. Haddii aad doonaysid inaad filterka kusoo celisana waxaad isticmaali kartaa still isla control shift l automatically wuu kusoo celinaya maaragtay filterinkii. Marka control shift l waa keyboard shortcut aad isticmaali kartid on and off inaad ugu dhigtid filterinka oo tablekaaga ama datadaada gudaheeda ku jirta. Marka maadaama aan dib ugu soo celinay filterka nagay still intaan rabnaan maaragtay si filter garan karnaa, let's say this time round phones and TVs oo kaliya aan ka dhigtay, maadaama 3 million ay noqdeen waxaan leeyahay which date ay kusoo join gareeyeen, waxaan ka dhiganaya only 2020 marka saan u ogaado it's only 800,000. Marka taan waxay ku tusinaysaa inaad samayn kartid analysis very quickly adoonan isticmaalaynin wax excel formula ah. Dabcan waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiinayo wax formula aan gelinna malahan, laakiin waxaa kuu samaynayo automatically excelka ayaa kuu samaynaya maaragtay formulaga, waad aragtaa wuxuu geliyey equal subtotal. Marka adigu waxaad samaynaysid wax khayaana systemka aad maaragtay si un maaragtay dhinac walbo adiga u baahatay, markaas ubaahidaada ay tahay aad featureska gudihiisa ku dhex jiraad u isticmaalaysa, laakiin wax formula anaga aan gelinna malahan. Marka filter totals waa qaabkaas kaa caawinaya inaad maaragtay data analysis quickly u samaysid adigoonan wax formula oo maaragtay aad adag aanan maaragtay isticmaalin, si automatically inaad maaragtay ugu samayn kartid excelka gudihiisa analysiskaaga. Casharkan intaas oo kusoo koobaya, fadlan let's know wixii ay kula tahay qaabka adiga u isticmaashid maaragtay totalinkaaga iyo sida aad u aragtay casharkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.